بسم الله الرحمن الرحيم ان ورباهينتا مدحا بنان كهول قشا مقالة بربرايا حرونتا قبل كالساحل كولان كان افركا اي ماتيس كوغي مادين رونتي وحيكا غاليان حارقي وده چركا هاي لوغيستي ورباهينتا مدحا بنان كهول قشا مقالة هرقيسا كواسو اي تريدو دلميد ان قاريسا اما كردو لباتن صحفي حالكا قاركود هاوين هايين ومركي خورا اسلامركي بالاسي داي قار كالانا ay xabsiga ku jireen muddo toddobaad ku dhow oo wax yar la runtii 15 ka wariye ee saxaafadda ah ee 12 kamid maanta ay heleen xurriyadoodii hortay oo aan bogaadinayna waanan ku faraxsanahay waa walaalahayo waxa kale oo aan baareyna xarigi foosho xuma ee sida wada jirka iyagoo hawl maamulkoodi ku jira markaas loo geystay waxa kale oo iyaduna aan wali aan baareyna oo aad uga xunahay in saddex kamid ah oo waliba qaar kood yihiin haldoorkii saxaafadda ee Soomaaliland ay wali ku jiraan halka iyadoo waliba qaar kood laga soo sheegay inay xaalad caafimaad markaa ay la soo daristay oo wali xabsiga lagu hayo runtii waxaan la dareenahay walaaladayo waan leenahay xarigaasi waan ka xunahay waxaan ugu baaqnaa cid kasta oo ku lug leh xarigaasi ama eedeymaha saxafiyiinta loo soo jeedinayo ee xaqdarada ah inay ka waantoobaan beegsiga iyo ugaarsiga ay kula kacayaan saxafiyiinta madaxa bannaan runtii waxaa halkan kulan ku yeeshay warbaahinta madaxa bannaan ee ka hawlgasha magaalada Berbera kulankaas oo daaran ilaa warbaahintu ayuuddo isla markaana ay xoojiso bayaanadii kala duwanaa ee maalmihii dambeeyay ka soo baxayay gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland ay soo saaraysay warbaahintu kaas oo ku saabsan 15-kii saxafi ee lagu xiray magaalada Hargeysa toddobaadkii hore runtii waxaanu cambaareynaynaa qaabka sharciga ka baxsan ee warbaahintaas loo xirxiray iyadoo aan waran xalaal loo haynin sharcigooda xarigooda xaraanta aad iyo aad baan u cambaareynaa waxaanu sidoo kale aanu aad iyo aad u bogaadinaynaa 13 saxaafi ee maxay ahayd tolay maanta helay xurriyadoodii inkasta ay runtii xurriyadaas kala dhantaalan tahay oo ay ku wanaagsanayd in 15 saxaafi ee maxay ahayd tolay halka mar wada xiray in maanta la soo raaciyo waxaanu ku baaqaynaa haddaanu nahay warbaahinta gobolka saaxil ee madaxa bannaan ee caawa halkan isugu timi in saddexda saxaafi ee ku jira maanta bilaa xorriyadda in xorriyadoodii dib loogu soo celiyo kuwaasoo kale ah maxamed cabdisheekh ilig oo ah guddoomiyaha t v-ga m m t v cabdijabaar maxamed xasan oo ka howlgala telefishinka honkebel iyo cabdiraxmaan indha cadde oo isna ka howlgala telefishinka gobonimo waxaanu leenahay waa inay saxafiyiintaasi oo qaarkood xaaladooda caafimaad laga deerinayo saaxiibadii halkaa kaga yimina ay sheegeen in maxay ahay talay ay jiraan saxafiyiin ka mid a saxafiyiintaasi oo aan xaaladooda caafimaad wanaagsanayn oo carabka ka dhowrumayna guddoomiyaha telefishinka m m t v maxamed cabdilig uu ka mid yahay in maxay ahay talay xorriyadoodii la siiyo oo loo soo celiyo caawa waxay warbaahinta gobolka saaxil kulan ku yeesheen magaalada Berbera ee xarunta gobolka saaxil ugu horreyntii horta kulankaasi caawa waxaan taageersanay bayaankii ka soo baxay gobollada Soomaaliland ay soo saareen warbaahinta madaxa bannaan Soomaaliland ay kaga hadlayeen xarigga suxufiinta 15-ka ku xubnaa magaalada Hargeysa sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa oon hambalyeynaa cid kasta ka qayb qaadatay soo deynta 12-ka suxuufi ee maanta la soo daayay waxaan aad uga xunnahay saddexda saxaafi ee ka hadhay 12-ka suxuufi isla markaana noqonaya 15-ka waxaan soo baaq u soo jeedin lahayn cid kasta oo ku lug leh xadhigga saxaafiintaas saddexda ah ee ku hadhay xarunta sirdoonka Soomaaliland inay dee saddexda saxaafi ee xorriyadooda dib loogu soo celiyo waxay caawa saxaafadda gobolka saaxil halkan isugu yimaadeen inay ka hadlaan xadhigga saxaafiyiinta Soomaaliland oo kusoo badanaya muddooyinkii u dambeeyey gaar ahaana 15-kii saxaafi ee dhowaan lagu xidhxidhay arrintii ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa oo maanta 12 kamid a la sii daayey ugu horreyn waxaanu aad uga xunnahay in xadhigga saxafiyiintu uu noqdo mid fudud iyagoo saxafiyiintu ay ku shaqeeyaan duruufo kala duwan mar labaadka waxaanu mahad celinaynaa dhammaanba ciddii ka qayb qaadatay soo deynta 12-ka saxafi ee maanta xorriyadooda duba helay ay sii daysay maxkamadda gobolka Murajeex sidoo kale waxaanu muujinaynaa inaanu aad uga xunnahay saddexda saxafi ee ku hadhay xabsiga oo la sheegayay mid ka mid a in xaaladiisa caafimaad aad u daran tahay
waxaan u soo jeedinaynaa aanu baaq u diraynaa cid kasta oo khuseeyo haddii tahay laamaha amniga ay ku xidhan yihiin iyo cidda baadhista ka wadaba ama xukuumadda Soomaaliland in si deg dega ay u sii dayso saddexdaas saxafi xorriyadooda inay dib loogu soo celiyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa magaalada Berbera waxay saxafiinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Berbera isugu yimaadeen kulan ay ku cambaaraynayaan falalka lagu xirxidhaayo saxafiinta ee magaalada Hargeysa. waxaanu aada uga xunnahay 15 saxafi ee lagu xidhay magaalada Hargeysa, waanaanu cambaaraynaynaa haddaa u nahay saxaafadii madaxa bannaaneyd ee gobolka Saaxil. Xukuumadda Soomaaliland waxaan uga mahadnaqaynaa inay 12 ka mid a ay maanta sii daysay, halka 3 kale oo kale ah gudoomiyihii telefishinka MM Maxamed Ilig iyo sidoo kale Cabdijibaar oo hunkeybil ka tirsan iyo Cabdiraxmaan Indhacadde oo isaguna telefishin gobonimo ka tirsan oo iyagana weli jeelka kusii jira. Xukuumadda Soomaaliland waxaan ugu baaqaynaa inay saxafiyiinta 3 ah ee laga reebay 15 kale in la soo daayo, xorriyadoodana loo soo celiyo. xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantowdo caburinta ay ku hayso saxafiyiinta. warbaahinta gobolka Saaxil ee madaxa bannaan ee halkan ku qabteen waxaa lagaga hadlayaa 17 saxafi ee caasimadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa lagu xidhay iyagoo howl maalmeedkoodii shaqo ku jira, sifo sharci darrana loo xidhay. 12 ka mid a saaka la soo daayey ayaanu kaga hadlaynaa. waanu ka xunnahay runtii 100% xadhigga lagula kacay warbaahinta. waxaanu bogaadinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay 12 saxafi sidii loo soo deyn lahaa, annagoo jeclaan lahayn in laysa soo raaciyo 15 saxafi ee sifada sharci darrada ah lagu xidhay.